halkan oo ah isbitaalka Mandaye ee magaalada Burco waa goobta gudida ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Tugdheer ay ugu talagaleen in lagu karantiimo dadka uu haleelo ama uu soo rido xanuunka COVID-19 oo ay Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland ay shaacisay dhawaan in 2 qof ay ugu horreeyay laga helay magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale Burco. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyay isla markaana bulshada gobolka Tugdheer ugu baraarujiyay in ay yimaadaan haddiiba ay dareemaan calaamadaha kala duwan ee xanuunka COVID-19 agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Tugdheer, iyagoona bulshada ugu baaqay in ay yimaadaan goobtani caafimaad ay u fureen xanuunka COVID-19 qofka uu haleelo in lagu karantiimeeyo. Maanta waxaan halkan u joognaa in la daahfuro xarunta caafimaadka ee COVID-19. Xaruntan waxay ka samaysan tahay 2 qaybood. Qayb 10 sarurad ka samaysan oo ah qofka caadiga ee soo bukooda lagu daweynayo, iyo qayb 4 sarurad ka samaysan oo ah dadka xaaladoodu aad u sii liidato ee u baahan daryeelka gaarka ah ee mar walba in lala jooga. Xaruntan waxaa lagu aasaasay muddo 2 cisho ah, waxaana iska kaashaday oo maamulkeeda uu wada sameeyey agaasimaha cusbitaalka Burco iyo isuduwaha caafimaadka gobolka Tugdheer. Ilaa iminka wax cid oon dee ahayno oo inugu yimi ma jirto, laakiin diyaargarowga wasaaradda caafimaadku waxaa loogu talagalay inuu halkii loogu baahnaa uu gaadho. Sheegay waxa muhiima in wacyigelinta iyo ka hortagga xanuunku uu yahay yani waxa keliya lagaga badbaadi karayo. Marka haddii aynu xoojino wacyigelinta iyo nadaafadda iyo meelaha buuqa oo laga fogaado iyo meelaha laisugu imanayo suuqa oo laga fogaado, waynu xanuunka waynu xanuunkaas wuu yaraanayaa. Taasoo dhan waxaweeye tiim dhan oo wada shaqeynaya markastana heegan ah. Talabaad waxaanu sameynay waxa la dhaho call center oo wixii oo weliba numberkiisu aada u sahlan yahay, yahay 712322. Marka telefoonkaas cid alaale ciddii dareen yeelataa ama iskaga shakida xanuunkaas oo kale, inay markiiba la soo hadasho oo markaa iyaguna dhakhaatiirta noo soo diraan oo la xiriiraan. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi iyo sidoo kale guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Tugdheer, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in ay la socdaan goobaha kala duwan ee caafimaad, gaar ahaanna ay yimaadaan goobtani ay u fureen in lagu karantiimeeyo dadka uu haleelo xanuunka COVID-19. Marka xaruntan waxaa lagu talagalay in dadka xanuunkaas u soo dhaca ee daryeelkooda u baahdeen cisbitaal la dhigo in lagu daweeyo. Waxaana isku jirtaa 2 qaybood. Qaybtii dadka ICU-ga ama criticalka aadka xanuunka ama naqashu qabta lagu daweynayay, iyo qaybtii kale. Marka reer Burco ama reer Tugdheer ama reer Soomaaliland dhan waxaan u sheegaynaa xanuunkan siduu arkay ogtihiin waxa lagu kala qaadayaa waxa weeye way isu dhawaanshaha ama contact waxaan loo yaqaano. Marka xanuunkana kahortaga buu leeyahay, kahortagana wanaagsan iyo wacyigelinta maalin walba laydin sheegay in la qaato in laga hortago ayaa muhiim ah. Marka idinkana saxaafadda iyo cid walba waxaan faraynaa inay nagala qayb qaataan wacyigelinka dadka meelaha dadku isugu imanayo ee aanad hawsha muhiimka u lahayn inay maxay ahayd ay dadku iska daayaan oo guryahooda iska joogaan. Ka guddi ahaan ama guddi heer gobol, wixii marba ay u baahan yihiin aan ka gacan siino, runtii waxay diyaariyeen goobtii lagu daweyn lahaa wixii kiisaha ee yimaada. Laakiin arrinta muhiimka ah waxa weeyaan halkan doonaya inaan bulshada guud ahaan uga furo ama gaar ahaan gobolka Tugdheer, ka hortaga ayaa ka wanaagsan daaweynta. Dunidana waxay isku waafaqsan tahay xanuunkan maanta xalka keliya loo hayaa inuu yahay ka hortag. Goobtani ay sida rasmiga ah u fureen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Tugdheer ayaa loogu talagalay in lagu karantiimeeyo dadka uu haleelo xanuunka COVID-19. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco. Masina dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu, yaa salaam Geydi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqon ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira macmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta weynu siseegnaa. 9 jeer isanifta calaashaan kuma calulsami cid kale. Sariflaha Geydi Mooye. Ka sarifo Geydi Money Exchange madhamma second mobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka telesom waa sidan:
marka dollar cash ka dhigayso raac xidig 377 xidig 3052 xidig geli cadadka aad rabto kadib afar geysta taabo marka aad cash dollar ka dhigayso raac habkan xidig 277 xidig 3052 xidig geli cadadka aad rabto kadib afar geysta taabo habka sarifka ee dahab marka dollar cash ka dhigayso xidig 1.9 xidig 6.76 xidig geli cadadka aad rabto kadib afar geysta taabo marka aad cash dollar ka dhigayso xidig 1.9 xidig 6.76 xidig geli cadadka aad rabto kadib afar geysta ku xidh ka sarifo cadad walba sarif laha Geedi Money Exchange sarif qiimo sareeya adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ah waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga hoose goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida